او افتدي بلاند هو جامن هي قدومية حسبي معارض كودني عبد الرحمن محمد عبد الله عراي كم ذا هي المسؤولين تكدر سن حسبي كودني الا بدي مع المود الا صدى في السعودال كلام قاع بحيس مواد كمر هي دجانة ده هوت كجبل كتقدر هي دجانة ده كت سن حدود كصومالي لان يتوبيا اي واحد كور قبل دعوة على يد اللي قصيد جيساي كور مريكا لدوين كت جين دجانة ده قدومي دبا قريالة حين دالة عبد الدارة هرشي قيس ده كل دجانة كلو كتر سن دجانة ده هوسي مادة جبل كدات مريدا وحني مسؤولين تني حسبي كودني كتر سن هاي كلا كل dadweynaha kala duwan ee ku nool deegaanadaasi soo dhaweyn meeqaamkeedu sareeyo ay ku qaabilayeen waftidani gudoomiyasha tuulooyinka iyo sidoo kale degmooyinka ayaa waxa mas'uuliyiinta xisbiga wadani ka socota ay ku soo dhaweeyeen halkaasii madaxweynaha mustaqbalka inaad noqoto ayaanu ilaahay ka baryeen annagu waan ku tacabgelinaa sidaa ku seexo oo ku toos ula nahay insha Allah waxaan noqon doonaa madaxweynaha mustaqbalka أنا أقول لك عبد الله هذا ما هنا وأنا دكتور قرب تاعنا هاي وحي ما ننتهي نلاس أو كلنا تو وحي قضاء لكن شو جا وودنا الصور وين حسبنا وداني مدعوينا يس الله الباشا صور وين كمان كلنا وحنلين هاي gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro oo isaguna hadal kala duwan u jeediyay dadyoga kala duwan ee ku nool deegaanadaas ee sida miisaanka lagu soo dhaweeyay waxa uga mahadnaqay soo dhaweyntoodana ay u sameeyeen waxana uu yidhi magaalada waxaanu mahadnaqaynaa soo dhaweynta diiran ee habeenkii saqda dhexna soo dhaweynaysan anagoo ka xun saacadan soo maray oo safarku nagu dheeraa oo deegaano badan soo maray qaran loo harsan yihiin Cabdiraxmaan anigu maalin ma ka jiray guriga Soomaaliga la dhigay oo wada garaysan insha Allah weftidan ayaa waxa ay bannimadii xalay hayd ay ku soo hoydeen magaalada Oodweyne xarunta gobolka Dadmareede iyagoona dadweynaha u tiro badan oo ka tirsan taageerayaasha xisbiga wadan ay ku qaabileen soo dhaweyn ballaaran waxaanay saaka subaxnimadii hore ka qayb galeen munaasabad lagu soo dhaweynayo weftidani iyadana halkaas ka soo jeedeen hadal kala duwan masuuliyiinta xisbiga wadan iyo sidoo kale shacabka ku nool gobolkaasi Dadmareede dadweynahan waxaanu dhibuu xisbiga wuxuu xisbiga wadan iman maanta door ka bidaya waan dadka u sheegaynaa in majority-ga iyo awoodda iyo xurunta socodka iyo dimuqraadiyadda iyo wax kasta way ismuujiyaan maanta waxa ismuujiyay xisbiga wadani aad baan u soo dhaweynaynaa waanu taageeraynaa waanu iskarab taageynaa waxaanu ballan qaadaynaa inaanu habeen iyo maalinba heegan u ahaano danayntaanu idin danaynayno iyo galgacalka iyo wanaagga iyo muxubadaanu gobolka u hayno oonu doonayno xuquuqdiina muwaadinnimo maanta inaydun heshaan oo idin ku suntanaataan gobolkani inuu noqdo gobolka ugu codka badan kaa doontaan ba u codayn hayso xafid bacda iskriinka ama bacda kale ku xid meel dhigo hadduu uu soo saaro kaarkaagii kala qaado waxa laakiin inoo ballana doorashada markaad qolka yaray gasa dambe inaad go'aankaaga gaadho waxaana inoo ballana hadduu saaxiibo xoogee digahayaan xisbi hawkara ku hogaamiyo guulla lagu helaa xisbiga wadani waa xisbi runtii Soomaaliland oo dhekowda jira waxaan isleeyahay waa xisbiga maanta ugu awood badan xisbi saddexda xisbi ee qaran ee dalka ka jira waa dhab hadday gudaha tahay galbeed ilaa bari oon soo marnay muftiga samawade oo hogaamiya gudoomiyu waqtiga badan aanu soo soconay meel kastoon soo marnaba si wanaagsan baa lagu soo dhaweynayay waxaan halkan uga dirayaa salaan kalgacayl leh dhammaan degmooyinkii iyo gobollada aanu soo maray waxaan doonaynaa inaan u cod badataan
gobolladuna way tartamayaan waan ognahay in jiilal tahay in dadka kala badhamaynti badan maqan tahay laakiin waxa la idinka baahan yahay dadaal dadaal baa la idinka baahan yahay way jiraan saanu maqlaynay dad doonaya gobol kale ka codeeya laakiin waxa uu leeyahay qofkan odayay inay ka tagin gobolka waa inuu isdiiwaan geliyaa waxaanu mahadnaqaynaa odayaasha golaha deegaanka hablaha iyo dhalinyarada waxaan leenahay waa mahadsantihiin wafdani xisbiga wadan ee socdaalka la magacbaxay samawada ku maraya deegaanadani kala duwan ayaa waxay si rasmi ah ugu soo guriyay noqdeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyadoo soo dhaweyn ballaaran ay ku qaabileen shacabka ku nool magaalada Burco soo guriyay noqoshada mas'uuliyiinta xisbiga wadan ee Khalid Bakeele Fugaanaraga Xorta ee Star TV Burco.